Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kula waraagsan asxaabay meel kasto aad joogtaan. Hadaba barnaamijkeena waxaan idinku hayaa dhowr qodob oo muhiim ah. Shiinaha oo markan doonaya in uu dunida ka dhaadhiciyo in la aqoonsado Taliban oo lagu soo biiriyo mujtamaca caalamka. Hadaba sababta uu arintaa u danaynayo Shiinuhu maxay tahay? Muxuu tallaabaha uu ka qaaday arrinkaas? Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa sheeko ku saabsan Masar, Maraykanka iyo Israa'iil oo kulan gaara yeeshay magaalada Qaahira. Maraykanka oo ku qanciyay Masar iyo Israa'iil labadaba in xuduudda Philadelphia uu isagu la wareegayo qaab noocee ah. Haddaba arrintaa miyay ogolaan doonaan Xamaas? Haddaba sheekooyin cajiiba oo arrimaha kasoo kordhay barnaamijkan idinkuga haya. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa video kale oo ay soo direen jabhadda layiraahdo Kataib al-Qassam ee Falastiiniyiinta. Haddaba video ayay shalay soo direen nin hadlaya oo ka hadlaya dhibaatada ay ku qabaan ciidanka Israa'iil oo ay ka cabsanayaan in la duqeeyo, in la dhibaateeyo kuwaasoo gacanta ugu jiray Xamaas. Laakiin ninka wuxuu ka mid ahaa lixdii meydkoodii lasoo helay. Maantana waxay soo dhigeen laba kale oo kuwii meydkoodii lasoo helay ah oo inta aan la dilin ka hor iyaguna hadlaya video iska duubaya. Haddaba videogan kale ayaa isaguna wuxuu dareen badan geliyay dadka Israa'iiliyiinta ah. Wuxuu cadaawad fara badan u abuuray gudaha Israa'iil, waxaa leeyahay xukuumadda Netanyahu iyo Netanyahu nafsad ahaantiis. Haddaba wararkii ugu waaweynaa ee sheekadan laga qoray waxaa ka mid ah nin maxbuus ah oo lagu magacaabo Alexander, waa maxbuuskii la dilay ee meydkiisa lasoo helay. Alexander Labanov ayaa lidhaahdaa, intii aan la dilin ka hor ayaa war uu duubay, waxaa soo bandhigay dagaalyahanka Al-Qassam. Waxa uu sheegay, Al-Qassam waxay noo qaadayeen 10 mar in ka badan inay na xifdiyaan oo nafteena noo ilaaliyaan, marba meelayna geynayeen, iyagoo nagala cararaya duqeynta Israa'iil. Haddaba waxa uu dhanka kale sheegay isagoo dhowr arrimood oo muhiima ka hadlay. Wuxuu la hadlay Netanyahu iyo xukuumaddiisa, wuxuuna sheegay inay ku fashilmeen inay badbaadiyaan oo markaa ay isku dayayaan dilkooda. Marka ninkaa wuxuu ka hadlay dhowr arrimood oo muhiima. Marka waxa ugu muhiimsanaa wuxuu leeyahay, kuwan Israa'iiliyiinta waxay doonayaan inay na dilaan, macnaha meelaha aan joogaanay duqeynayaan, manana badbaadinayaan. Kuwiina haystay oo aanu ka baqaynay ama idin dilaan ayaa 10 meel in ka badanna geynaya si ay nafteenna u ilaaliyaan oo ay noo badbaadiyaan. Hadalkaa marka waa hadal weyn. Kuwiina haystay ee Xamaas ayaa annaga 10 mar in ka badan nafteena badbaadiyay markii meeshaan galnaba ay duqeynayaan ciidanka Israa'iil, kuwaanana badbaadinaya, kuwaana inayna dilaanay rabaan. Marka dowladdii iyo Netanyahu waa fashilmeen uli. Ninka marka hadlaya maanta isaga iyo gabara lasoo daayay, labadaas hadlaysaay meydadkoodii lasoo helay maalin hore, lixdii meydka lasoo helayuu ahay. Marka warkan waxaa ka duubtay Al-Qassam ka hor inta aan la dilin ayaa laga duubay, oo meesha ay ku jireen duqeymaha waalan lagu waday marka uu fiirsada. Marka hadalkaas isaguna waxaa leeyahay dharbaxyo kale oo siyaasadeed oo mujtamaca gudaha Israa'iil iyo cadaawad ayay ka heshay dowladda Israa'iil. Marka taatiiga ay ciyaareysa Xamaasa lala yaaban yahay. Dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin 6 qof way dhinteen, laakiin markii in la duqeynaya ay ogaadeen oo aysan baxsan karin ayaa cod laga duubay iyo video iyagoo ka cabanaya dhibaatada ciidanka Israa'iil ku hayo. Markaatigii marka waa la hayaa soomaa, ma inkiri karaan ciidanka Israa'iil inay dileen. Marka wixii oo dhan aa la isku soo beegay. Marka nimankaa markii meydkii ay qaateen Xamaas videoyadaanay keentay. Marka waxaa uga muhiimsanaa leeyahay meydka inay sii haysato fariinta videoyadan ay gudbinayaan oo quluubta yuhuudda Israa'iiliyiinta gudahooda ay ku yaalanayaan. Marka taatikada waxaa leeyahay ay isticmaalayaan Xamaas waa mid aad u sarreysa, leeyahay caqliyadda ay ciyaarayaan u fiirsada. Marka qodobka isagu halkaas aan kaga gudbaynaa. Qodobo kale muhiima noo soo socda. Markan qodobka labaad aan galaynaa,
ama warka labaad ee dhacay saacadihii la soo dhaafay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, rugcadaaga siyaasadeed ee la yiraahdo Sergei Lavrov, ayaa fariin diblomaasiyadeed oo caqliyada u diray Mareykan. Wuxuu leeyahay, "Laynka cas waxa aan ku sheegnay waa ku soo xadgudubtaan. War waxa kan ha nagu taabanina waa soo dhaaftaan. Waxaan idiin soo gudbinaa," uu leeyahay, "maanta fariin mar dambe layn cas Ruushka uu ku dhawaaqay haddaa soo gudbisaan waa la isfara saara," uu leeyahay. Odagii weynaa hadlay marka. Dadka kale hadday hadlaan waxay yidhiir ani reer galbeedku ma iska caadi waayo, laakiin Sergei Lavrov waa khabiir, waa diblomaasi, waa oday hore, waa nin siyaasadda arrimaha dibadda ee Ruushka muddo sanooyin hogaaminay, waa saaxiib dhow oo Putin uu leeyahay. Marka ninka ay reer galbeedku ka baqaan waayo diblomaasiyad ahaan markay la dagaalayaan Ruushka, ninkii marka maanta fariin uu diray wuxuu yidhi dhowr jeeraa ku xadgudubteen laynka cas ee Ruushka. Ruushka wuxuu yidhi gudaha waddankayga haddii Ukrain ay soo weerarto waa layn cas, waa la gudbi. Diyaarada F-16 haddaa siisaan waa layn cas, waa la gudbi. Intaasoo jeeroo layn casaa la gudbi. Ruushka marka waa sabray, uu leeyahay waa aamusan yahay Maraykan weli waa soo gudbaya. Marka wuxuu leeyahay adeero, wixii aad gudbi karto waa gudubtay, hadda waxaan ku siinaa, uu leeyahay, fariintii ugu dambeysa. Haddaad mar kale layn cas oo ay Ruushku dhigteen kasoo tallaabsatid waa la isfara saaraa, uu leeyahay. Haddaba marka aan idintu soo warbixin laga qoray sheekadaas, wakaaladda wararka Turkiga Anadol waxay leedahay Ruushku wuxuu yidhi Washington way og tahay laymankeenna cas way garanaysaa, marka waxaana waajib ku ah inay laymankaa iska ilaaliso. Mar kale hadday kusoo xadgudubto waa laisgalaa waaye. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergei Lavrov ayaa wuxuu sheegay in Maraykanka ay garanayaan oo ay si wanaagsan u yaqaanaan meelaha Ruushka uu ka hadlayo ee ah khadka cas ee uu sheegayo ama leynka guduudan ee uu sheegayo. Marka haddaanay isyeelyeelayn arrinkaa way og yihiin. Haddaba hadalkan ayuu wuxuu sheegay inuu uga digay Maraykanka inaysan mar dambe ku xadgudbin Ruushka waxyaabaha uu ka hadlayo. Wareysi uu bixiyey Sergei Lavrov isagoo siiyey wareysigaasi kanaalka Ruushka ee rasmiga ah ama dowladda Ruushka afkeeda ku hadla ee rasmiga ah maalinta Arbacada maanta, ayuu wuxuu sheegay in Washington ay hadda niyadda ku hayso inay sawaariikh cusub siiso Ukraine, kuwaasoo suuragal ah in loo isticmaalo ama lagu isticmaalo diyaaradaha F-16 laguna soo weeraro Ruushka. Taa hadday dhacdo, wuxuu leeyahay, waa la kala guurayaa. Odaga wuxuu leeyahay xaalku waa xumaana, Maraykanow gantaalaa soo wadaa, diyaaradaha F-16 la keenay, waa lagu xirayaa, Ruushka lagu garaacayaa. Marka Ruushka waa la iska garaacaa, hubaa keenay waa la iska garaacaa, adiga waa seexanaysaa marka, waa iska hurdaysaan adiga biyaa. Waa laisla holcaa, uu leeyahay. Odaga marka hadduu hadlana caadi maa warkiisa, waa idiin sheegay. Marka Sergei Lavrov hadalkiisa halkaasuu maray, waa digniintii ugu dambeysa leeyahay. Awal Ruushka waxaa hadli jiray digniin nuclear ah, tuurayna kana waa raga hadli jiray, waxaa kamid a Medvedevkii madaxweynaha aan jiray, mana prime ministerki aan jiray, waxaasoo dhan. Laakiin odaga diblomaasiyadda khabiirka ku ah waa ninkan, reer galbeedkuna waa ixtiraamanaa leeyahay. Waayahay qodobka halkaasaa kaga gudbaynaa. Weli waxaa noo soo socda sheekooyin kale oo cajiiba. Qodobka saddexaad aan u galaynaa, Shiinaha waxaa leeyahay muddooyinkan waxay isku shushubtaan Taalibaan. Ceelal shidaal u dhisayaa, kuwa gaaso u sameynayaa, horumarinoo ka qayb qaadanayaa. Waxa waaye markii Maraykanka baxayba Chinese ay ku xirteen Taalibaan. Markaasaa xataa waxyaabaha la yaabka leh ee la qorayo waxaa ka mid a, waxaa leeyahay, qalabka dayactirka hubka Maraykanka Chineska keenay, koobi asagoo la keenay, diyaaradii helicopteriska iyo taangiyadii wixii oo dhan, qarxisooyinkii wixii ka furfurteen waxay islaayeen. Cid Maraykan ah oo waxaan ay dib dambe u afacayaan ma jirtee, nimankaan hadday haystaan xataa waxba tori maayaan. Chineska fiiriye chin intelleria la baaray, baashii waa la keenay, helicopterkii waa la kiciyey, taangigii waa la kiciyey, wixii oo dhan waa la kiciyey. Maalin hore marka dhoolo tuska lasoo bandhigayo oo hubkii Maraykan laga qaatay ay Taalibaan kusoo bandhigayaan sanad guuradoodii markay qabsadeen waddanka,
maraykankii ay yaabay war waxa kan ayagoo wada kharibana kasoo tagnay sidee waxu jiraan mid walba waaba ordaya taangigii waa ordaya helikopterkii way socotaa sidee waxu jiraan ilaan chinese lama leeraatay yimaadeen ee bahalla midufika ku qabteen oo bahalkii oo kale aan laga garanayn nag bahalkii waa shaqeynaya marka mudooyinka marka calaaqo fiican iyo xiriir fiican ayaa taalibaankii chineska ka dhaxay chineski marka hadda war uu keenay wuxuu rabaa mujtamaca caalamka inuu soo geliyo taalibaan macalinka weyn iyo xertiisana way go-doomiyeen cid aqoonsan karta male halkaasay joogayaan aliin ninkana marka muxuu rabaa mujtamaca caalamka inuu kusoo dhex geliyo maaragtay dowlad la aqoonsan yahay oo afghanistan la yidhaahdo diinteedii wixidaas ku maamusho qof kastana hawshiisa ha qabsado hawshooda ha wataan saas mujtamaca lagu soo geli u leeyay marka hawshaa marka dadaalo badanaa marka la wada xataa waxaa ka shaqaynaya safiirka china u fadhiya un-ka hawshaasaa la wadaa marka laakiin kolley golaha ammaanku ma mari doono oo nimankan reer galbeedka way diidi doonaan vito way isticmaali doonaan laakiin chiinahu wuxuu ka gadayaa mujtamaca caalamka in maaragtay lala macaamili karo taalibaan iyagu ay la macaamilaan cid kastana ay la macaamili karto muddadii ay joogeenna waxaa leeyahay horumar weyn wax weyn oo hore aan uga jirin waddankaa laga sameeyo leeyahay chineska marka waa gadayaa siyaasadaas haddaba aan ituso wakaaladda wararka ee sputnik waxay leedahay diblomaasi chineysa ayaa ku baaqaya maanta oo arbaco ah mujtamaca caalamka wuxuu ugu baaqay inay markaa wax la qabsadaan xarakada taalibaan ee ka talisa waddanka afghanistan waxaana uu sheegay in sidoo kale ay gaarsiin doonaan sheekadan golaha ammaanka in uu faham maaragtay buuxa uu ka qaato xaaladda dhabta ah iyo afghanistan waxa ay ka sameeyeen haddaba wakaaladda wararka ee shiinaha ee la yidhaahdo shinku ayaa waxay sheegaysaa in markaa ku-xigeenka ergeyga dowladda shiinaha ee qaramada midoobay golaha ammaanka ee qaramada midoobay u fadhiya ayaa waxaa la sheegay inuu kelimad ka jeedinayo golaha ammaanka isagoo ku baaqay golaha ammaanka inay markaa dib u eegis ku sameeyaan xaalka waddanka afghanistan iyo sida suuragal uu u yahay in wax badan oo hadda laga aaminsan yahay in wax laga bedelo sababtoa wuxuu soo qaatay horumarka deganaanshiyaha afghanistan wuxuuna ugu baaqay mujtamaca caalamku inay wax la qabsadaan taalibaan oo ay xiriir la samaystaan marka sheekadaasu chineska marka waa dagaalamaya wuxuu leeyahay taalibaan waa dad fiican waddankooda horumaray sameeyeen hadday tahay dhinaca horumarka dhaqaalaha maaragtay amniga deganaanshiyaha waxaasu dhan wax weyna ka qabteen u dhihi marka waa in mujtamaca caalamku ay wax ku darsadaan dadkan waa inaan la go-doomiyo waa qalad uu leeyay macalinka weyn iyo xertiisa adduunyada inay yidhaahdaan dadkan dowlad ma noqonayaan lama aqoonsanayo meeshooda hanaga fadhiyaan wax saxa maahan uu leeyay marka sheekadaas iyaduna wixii fakari aragti a ka qabtaan noogu soo qoraa qaybta commentska iyo fariimaha qodob xiiso leh ayaan barnaamijka kusoo gabagabayn doonaa maraykanka masar iyo israa'iil ayaa kulan qarsoodiya yeeshay waxaa lagu heshiiyey maraykanka inuu isagu la wareego philadelphia masarna ay ku qanacdo israa'iilna ay ka baxdo macalinka weyn inuu meeshaa marka isaga ku feesteeyo qodob aada muhiim u ah ayaanu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa warbixin marka cajiibaa soo baxaysaa kulanku markii hore qarsoodiyo ku bilowdaa leeyahay laakiin markii dambe xoogaa waa la ogaaday magaalada qaahira ayaa kulan ka dhacay saddex geesood ah wuxuu dhex maray washington macnaha maraykanka masar iyo wuxuu dhex maray iyo israa'iil masar waxay ku dheganayd waxay lahayd israa'iil meesha ha ka guurt philadelphia israa'iil waxay lahayd meeshaa maka guuray aniga waa meeshii sharta iyo dhibaatada aan ka baqayay meeshaan hal mar saan u degay masar iyo waxa hoose ma celi karaan gudaha waa lasoo dardaraa masar ah xamaas inta waa meeshay naga jibisay taagay waxa la isku mari waayey shirarkii u dambeeyo dhan waxaasay ahayn waa la socotiin macalinka weyn marka hadda sheeko kaluu keenay wuxuu dhahay masaarida iyo israa'iil anaa la wareegaya u dhahay meesha philadelphia anaa la wareegaya way yaabeen see ula wareegaya askar maa keenaya hadda dagaal toosumaa la gelaya xamaas
muqaawamadii adiga ma asfurasaa? Maya, maya, maya. Wuxuu dhahay Israa'iil waa baxee, Masar aan waxaan kala shaqaynaynaa, qalab aan keenayo, qalab meesha laga dhisaayo, la habaynaayo. Qalabkaas Israa'iil waxay kala soconaysaa dhulka hoostiisa, haddii godad jiraan oo wax lasoo tahriibinayo, hub iyo waxaasoo Masar dhankeeda laga keenayo oo halkaa lasoo gelinayo. Marka shirkado waaweyn oo Mareykan ah contract lagu siinayaa, iyagaa ballan qaaday, waxay yidhaahdeen xuduudkan Masar iyo Gaza, wax kastoo dhulka hoostiisa socda waa keenaynaa anaga. Yab, marka waxaa la yidhi sheekadaas marka way ku qanacday Israa'iil, Masarna way ku qanacday. Waxaa loo malaynaa Netanyahu iyo raggiisu markaa inay ku qanci doonaan oo hawsha marka caqabadaas ay halkaa ka bixi doonto heshiis la gaari doono. Marka iyadoon wax askariya joogin, aan aniga la wareega ule meesha xuduudka aniha lay dhaafo, Israa'iilna anaa kaa mas-uula, wax huba kuusoo gudbaayo, wax dhibaataa ma jiraan. Masarna waa kala shaqaynaynaa, awalba xoogaa ee u baahnayd lacagaa la siinayaa, waa la kala tuurayaa. Marka meeshaas marka qalabkaasaa lagu rakibayaa. Haddaba marka aan aragno xogtan, marka waxaa soo helay joraalka Ingiriiska la yidhaahdo Financial Times, Aljazeera marka soo xiganaysa, Financial Times wuxuu leeyahay wadahadallo Qaahira iyo Washington u socday oo looga hadlayay arrinta ku saabsan xuduudda sida loo ilaalinayo Gaza iyo Masar. Haddaba joraalka Financial Times ee waddanka Britain laga leeyahay wuxuu leeyahay in wadahadalladaasu ay dhex mareen Qaahira iyo Washington, waxaa sidoo kale ka qayb galay mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ah, waxaana laga wada hadlayay qaabka ay xuduudda noqonayso. Haddaba joraalka Financial Times wuxuu leeyahay wadahadalladaasu waxaa diiradda lagu saarayay in lagu qanciyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu suuragalnimada in xuduudda aamin laga dhigo, iyadoon wax askara oo Israa'iil aysan joogin halkaas, in markaa nabadgelyadeedana la sugo. Haddaba marka waxaa leeyahay waxaa lagu heshiiyey in halkaa laga sameeyo dhisme derbi ah oo aad maaragtay farsamo badan xambaarsan oo qalab badan uu ku xiran yahay. Waxaa derbigaas la sii gelinayaa, dhulka hoostiisa la gelinayaa oo dhulka wax badan la gelinayaa. Marka waxaa leeyahay dhinaca Masar ayaana lagu sameynayaa oo laga mudayaa kaas, si marka dhibaato aysan dhanka kale haddii la geeyo kooxaan muqaawamadu aysan u burburin. Marka dhinaca masaarida ayaa laga dhisayaa qalabkaasoo dhulka hoostiisa lagu mudayaa. Marka qalabkaas wuxuu awood u yeelanayaa in uu godadka dhulka hoostooda waxa maraya iyo waxa la tahriibinayo iyo waxa dhan ay markaa Mareykanku la soconayaan oo iyagu ay mas-uuliyadda qaadayaan. Waa cajiib. Marka waxaa leeyahay dhanka Masar baalka lagu mudayaa, baalada lagu mudayaa xuduud. Marka la safo meesha lagu mudo qalab ayaana ku xiran. Qalabkaas marka wuxuu sheegayaa dhulka hoostiisa waxaa la isdhaafsanayo tahriib iyo waxaa la tahriibinayo hub iyo godad iyo haddee ku yaalaan wuu sheegayaa. Marka Israa'iil waxaa leeyahay marka arrinta macalinka weynaa yidhi marka iska seexo adiga, annaga ammaankaaga annagaa ka mas-uula, hawsha haddaynu inta ka qabanno wax gudbi karaay oo dhibaato ku imaan kara ma jiraan, ayadoo wax askari ku joogin. Marka si qalabkanna aan loo dhibaateyn, dhanka Masar xuduudda ayaa la marinayaa, masaarida ciidankeeda xuduudda jooga gadaashiisa laga dhisayaa, halkaasaa marka lagu sameynaya. Marka waxaa leeyahay sheekadan hadday hirgasho, hadda kulanka waa soo dhammaaday, in Israa'iil aqbali doontaa loo malaynayaa. Kolley Xamaas iyadu ma garanayno inay ogolaan doonto in kale, laakiin hawsha halkaasay ka socon doontaa. Wixii warare soo kordha barnaamijyada dambe ayaa idinkula socodsiin doonaa. Barnaamijkayga habeennimana intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Ku xirnaada barnaamijyadeenna xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba halkan idinkula wadaagna macluumaadka iyo wararku halka ay ka yimaadeen ama masaadirta warka, fadlan barnaamijka like garay oo share garay haddaad nagala socoto YouTube iyo Facebook. Haddaad cusub tahay, subscribe saaro YouTube-ka, Facebook-kana follow garay si aad noogu soo biirto mar walbana aad u hesho barnaamijyadeenna. Inta aan mar kale kulmayno, haddii Alla idmay barnaamijyo kale,